بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كده تحرين نوها كبر حسابته أونلاين جور كست يجوب كستو تشوكته وحي نوس عدي بربابيلي تيجا حيصد الحيصد تيجا ورسام حي نقالاني تول سفر بابيلي تيجا نقالاني وحي نحكسوت الماني اللي دو ذا إيو توروكا إيو كواسي نحكسوت الماني إن بلي مكو حي ليقنا سلوى الأفن تسكيني من ديوك نقالنا تصارينا صدحات بين نقالنا تصارينا صدحات وحو كسب سيحي تصارينا هراء لابضي هراء وحنا نكو أربع إن شاء الله كو أرك دونا وإن ملا يبغى نكو أربع إن كو أرك دونا إن شاء الله واحد كلام وافجين دونا توليس في البلد تيجي نودي قلنا أي نكو أرك من وافجين دونا واحد اللي ليه إبرين كار سألنا صدحة إبرين كار استرام from standard deck of 52 cars car and car كان standard كاتور كان standard كلا بيكو تون كار كوبان أيك هل كار لك صوصار what is the probability that the car is واحد اللي يدونا تشارلز كار كو كل قرنية king ku noqonayo the king of hearts ku noqonayo either king or heart ku noqonayo black honor ku noqonayo okay and marka turubkii laga soo saaro halkaan su'aasha hore sidii suujin wax weyn waa horta imisa possibility meeshii yaa marka waxaan qaadanayna sample space keenu ku noqonayo sample space ku xino leeyahay sample space ku xino leeyahay waa 52 cards labiyo content card bay innovation question or equal chance in question ee markay hadu inta hayno su'aasha hore samaynay weydiiyey probability lagu helayo king lagu helayo card ka laga soo saaray turubka chance ka uu ku noqonayo weeyaan boqor ku noqonayo okay bal boqorradii hadaan xasuusiyo afar boqor ba jira afartii boqor afar suit ba jira min 13 4 times 3 ma soo walaabay kooda card weeyaan hadaba afartii suit suitka kooda waxaan tusaaray heart ba ka soo qaaday heartis hal hal king ba ku jira diamond hal king ba ku jira clubs hal king ba ku jira iyo spades ko hal king ku jira afarta boqor weeyo marka aynka 20 key card waxaan uga baahanahay afar kamida required outcome keenu marka waa maxay waa afarta card weeyo maxayna marka afarta out of 52 cards key hadii jir probability waxa loo qoraa simple sifo en labadan waxaan raadinayna isirka ugu weyn isirka ugu weyn waxaan qoraya afar sala حق أفرق قيبي و 1 حق أفرق قيبي و 3 صدح هي تونكي تشارلز هل تشارلز بيلين كينجز كو إلي لابيو تونكي تشارلز كلا واحد اسكاله ولا كلا اسكال marka in waxaan sen sample space kan lobby control buha inta in u baahnaa required outcome kan ama fn kan no afar taab qorbuha wala success ku qayb habida labaad hadalahay dilawno habida labaad waxa la leeyahay baahan ka aad fiiriyo the king of hearts الأول في ريال the king of hearts واحد و بقر ودنا كسورية هذا بقى إيه صار بقر أي ودنا كسورية بس وإيش ماشي تعال بقر هذا جوي وافر بيها هاي ميد ودنا كسورية ميد دائما كسورية أنت ميد بجرفة كسورية أنت ميد جيت كسورية صح بكا king of hearts كم نقول يا ميد بنقول يا صدق حتى ما كارد ودنا كسورية هاي هل كارد ودنا تينا و بقر ودنا كسورية وهرانا probability king of hearts in this way king of hearts waa midway hal chance bay out of 52 chances markay 20 chance hal chance yeeshaan 20 chance kale waxa iska leh qolo khaas ka seed ayuu imaanayna seed waxa la leeyahay either a king or heart bariley card kind hal card ma soo saarin card kind soo saarnay chance ka uu ku noqonayo boqor ama wadne logic waxa ku soo qaateen or waxa la yiraahdo maxaa distraction rule ku soo qaateen soo marka waxa way or muxuu noo sheegaya inuu king noqdo ama heart noqdo labadaba ma noqon karo halka rabin soo saarnay marka en maxay hadda wadayna waxaan ka faa'iideysanay qaacidii statistics aad ku soo aragteen waxaan oranaynaa mar haddii wixii or noqday probability ga heart or king waxaan oranaynaa probability ga heart iska oo loo geeyay probability ga king oo laga jaray haday jiraan weeyaan probability ga ka dhaxeeya labadooda hadii labadoodaasi waxay wadaagaan u jiro probability ga heart intersection king hadii labadooda intersection ay leeyihiin wax ka dhaxeeya u jiro waa laga jaray hadii kale maxaa la isu soo geynayo probability ga king iyo probability ga heart hadaba qaacidada waa fajin waxa la leeyahay probability ga heart or king is equal to horta king iskimsa hay
kiilisku afar bay ahayd, afar boqol baa jiri. Deedna waxaanu dhahna afarta oo loo qaybiyey konton iyo laba oo loo geeyey. Cafe waxa horreeya heertiska inoo horreeya, aan heertiska horreysiino. Heertisku maxay noo hayaa? 13 kaar bay noo hayaa. Soo her suit baa ka ayaa hama mugta. Deedna waa 13 loo qaybiyey 20. Balaas maxay kiingisku ahayn? Afar bay ahayn kiingisku marka. 4/52. Haddaba su-aashiin hortaale waxa weyn arday. Su-aashiin hortaale waxa weyn. Miyay jiraan heertiska iyo kiingisku wax ka dhexeeya? Boqorradu waa afar halka inoo dhig. Oo boqorradu si afar ku noqdeen. Mid baa diamondku, hal boqor baa diamondka ku jira, hal boqor baa ku jira magaranaysay heertiska. Hal boqor baa ku jira waxaan la dhahay jirifada ama magaran spiritska. Hal boqor baa ku jira kalabiska ama geedka. Marka boqorku suud kasta hal buu kaga jiraa. Suud kani ma ahay marka waa 13 kaad weyn. Oo waa maxay? Waa heertiska. Heertiska maxaa ku jira? Hal king baa wadaa. Dee waxa weyn boqorkan haddaba ku jira xagga heertisku marna dhinaca boqorradu ku xaadiraya. Marna wuxuu ku xaadiraya dhinaca maxay? Heertisku ku xaadiraya. Oo heertisku marna raaya. Marna wuxuu raacaya magaranaysaa dhinaca kingisku maraya. Oo marka boqorradu loo yeedhay boqorradu raacaya. Marka heertiska loo yeedhana heertisku raacaya. Markaas si aanu kaad laba jeer nagu soo noqon 5 boqor meesha ka soo baxeen. Maxaynu ka jaraynaa? Waxaynu ka jaraynaa waxay wadaagaan magaranaysaa probability-ga heertiska iyo kingisku waxay wadaagaan 1 boqor bay wadaagaan. Ma dhibin ka jaraynaa marka. Anaa 1/52 wadaagaa. Chachabki yaraa day kala goynta sheekh ku noqdo. Hawsayaashu waa isku wada mid. Soo mid hawsayaash ka soo qaado. Sarayaashan isu geeyo 13 marka 4 loo geeyo waa 17. 17 waxaad ka jartaa mid waa 16. Inta aadan sii fududeyno labada isirka ugu weyna wada qaybsana wuxuu noqonaya maxay? 4 baynu noqonaya. Xagga 4 u qayb waa 4 weyn. Xaggana 4 u qayb waa 13 weyn. Marka waxa weeye meeshaas oo kale waa meesha tusaale u soo qaatay. Tusaaleheena sababta u soo qaatay waxay inaad bal kuwa aragtaan intersection kaada aragtaan baa soo qaatay. Marka waxa weeye kingiska iyo heertiska waxay wadaagaan 1 boqor bay wadaagaan, halka boqor hal jaanis buu leeyahay. Dadka waa in ku jaraan aan tahay labadooda isu soo geeyo meel ku jaraan. Haddaanay waxba ka dhexeyn in toos way isu geeyaan insha Allah. Habada dhiidana ma lahayn ee dambeysa. Habada dhiidana waxa la leeyahay black honor baa leeyahay. Black honor. Baad maskaxda ka shaqaysay walaal black honor. Kaarka la rabaa. Hal kaar baan Turki ka soo saarnay. Kaarka laga doonayo waa inuu noqdo honor kaadiski inta black. Waxaan xisidana hore sheegnay walaal. Xisidana waxaan sheegnay 52 kaadiska laba loo qaybiyo 6/20 waa balaak baynu nidi eeg walaal. Haddaba 6/20 balaagi maxay u qaybsamayaan iyaguna? Waxay u qaybsanayaan clubs iyo spirits bay u qaybsamayaan. Spiritski maxaa ka mid ah? Spiritski waxaa ku jira hal magaranaysaa king baa ku jira oo waxaa ku jira magaranaysaa queen baa ku jira oo chuck baa ku jira oo ace baa ku jira. Afartaasi ma nahay lahayn. Afartaa spiritska ku jira waa black waa honor. Afartan clubs ku jiraana iyana waa ace iyo king iyo queen iyo chuck. Waa isa ka ku laba saddex afar shan lix toddob sideed si kala u dhigana. Honor cards yuu sahay. Honor cards ku waxay noo maxay 16 kaar bay noo hayaan. Oo waxaan dee kow laba saddex afar taas oo min afar jeer soo noqday waxay 16 bay hayaan. 16-kii 50% waa black. 50% waa red way. Saashi ku fahmi dee baasha wareeda way sentii. Marka maxaa nadaa dadka imka la fahmo filaya. Black honorka required outcome kiin soo u baahanay waa maxay? Waa 8 kaar per time kiin ku qoran. Waxaan oranayaa hadaba probability-ga black honor. Probability-ga black honor is equal to imsa kaar bay noqday 8 kaar bay black ah honor ma aha. Haye out of 52 8 chance bay imka ku noo baahanay. Required outcome kiin noo baahanay waa black honor waa 8 sami space ku noo baahanay waa 100 ball. Isku ugu weyn haday chance bas fama qorbaan la tuuri isku ugu weyn bin qolay 4 xagga 4 qaybiye waa 2 cafun. Xagga 4 qaybiye waa 13. Tidan ka sin balasti form loo qor waa 2/13. 2/13 way marka. Su'aalu dewad wala si wadi karaa. Waxa lagu weydiin karaa picture card baa lagu weydiin karaa. Face card baa lagu weydiin karaa. Face card oo waxa lagu oran karaa honor cardka. Waxa lagu oran karaa face card oo red card baa lagu oran karaa. Su'aalu dewad badan yihiin laakiin waxa lagu soo qaatay inta sample baa lagu soo qaatay.
كالكل بيري اوكل كينج اوف هيرتس اوكل بلا يكون مرك اوكل من الباك سوق هذا سي مقرنا صيد وفهمته بركات شحذي انا هبيلها احل مقرنا صيد سي دوري سي وما راس ان شاء الله يعني ارضيقا كل صب يعني شانل كان وحنا لها صوب لو 10 او واحد في عندنا صوب لو 10 لو بيس كذا صوب لو ان قاب كل استعمال انا وحي يوتيوب كشانل واحد يوتيوب واحد بقول انت محمد ماتيس لان سبسكرايب سي 10 سو سوق تشيلس كان رفع سي 10 كسر نوتيفيكيشن سو سوق كل بجانب واحد نسوي هذا المقال سابق سؤال كل شيء كيف فايدته فايده هو دلعينا ومحمد على الله السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.